Welcome to my channel. Subscribe now. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabti qaliga in aad ku jeclaa ku xiran YouTube channelkayga Ismaraagi iyo Facebook pagekayga iyo waliba qof walba oo video gaar ah dhamaantii kulligeen idilkeen walaalahayga Soomaaliyeed oo walaalkeen Cabdullaah Salaad Maxamed oo idin jecel hawadidii Soomaarinay salaam diiran salaam qaalisad qaaligii gutiin salaam walaalteenii ma jecel maxabbay ka buuxda dhamaantii kulligeen idilkeen walaalahaygiyo asxaabteediyo waxaan idin ku soo wada dhaweynayaa channelkayga Samraag asxaabta channelka videoska iyo muuqaaladu ku cusub yihiin dhamaantii waxaan idin codsanayaa inaad channelka subscribe gareen sidoo kalena bell ka furataan waayo waa sida kaliya aan ku wada socon karno videoskeena aad ku heli doontaan insha Allah hadii la idmo asxaabisa salaamid waxaan ka codsanaa videoskeena si share gareysaan runtii asxaab badan oo xajirta videoskeena si share gareysaan asxaab la wadaagayso runtii ramaan hilmaamine record ayaan ku hayaa maalin ayaan dhamaantood in la wadaagi doonaa hebel oo videoskeena intaa la share gareysay asxaabta markaa waxaan ka codsanaa inay soo sheegtaan meesha uu soo qortaan intaan xalka helay aan ku ogaan karo anigu inaan calashaan qofka videoskii share gareeyay qof kale saxaabaystaas iyo lamid waxaan ka codsanaa videoskayga la gareysaan commentary iyo reebtan dad iyo heesa wax talaama tusaale ama xitaa su'aal aad qabtaan likeska marka laga hadlayo oo wax kaliya aan ku ogaan karo videogan inaad danaynayso ama aad rabto taasuna waxay ECC doontaa energy inaan macnaha maxaa lahay videos badan si sameeyo oo videogas lamida laakiin haddii aad video keenay dislike garee dadka qaar waxay dhahaan calaashaan video hayga dislike gareynina it's okay dislike garee sababta aan ku leeyahay dislike gareyna waxay tahay improvement ay ku tahay marka calaashaan qof boqol qof ay video ga reaction ka sameeyso oo 80 ka midna ay ku like gareeyaan oo ay likes ku siiyaan thumbs up ay ku siiyaan 20 ka midna thumbs down ay ku siiyaan ama sulk hoos ay ku siiyaan macna waxa waaye 80 boqolkiiba dadkaagu waa kuu qanacsan yihiin marka macnuhu waxa waaye majority-ga audience-kaaga ama macnaha maxaa lahay dadka kugu xidhan customers-kaaga ah warbixintan idin siinaya customers-ka waa way kuu qanacsan yihiin markay soo kayn marka haddii laakiin aada video ka helin reactionkaagu waa dislike marka ana insha allah haddii laad maxaan isku dayi doonaa videoga badan oo dislike gareysaan aan iska dhaaf marka insha Allah hadii aan waasida kaliya aan ku wada socon karno ama macnaha maxaa lahay warbixinta ku kala qaadan karno si indirectly asxaabteeda qaaliga oo joogtay waxaa jirtay arrin laalneed oo warbixintoodu dhineed oo aad runtii iga sugeysan video aan kasoo sameeyo aan kasoo hadlo oo aan macnaha maxaa lahay wax kaga sheego taasoo ahayd in dib loo dhigay DFLORRY 2021 ama macnaha maxaa lahay green card lottery 2021 result xilligii la qaadan jiray ama macnaha maxaa lahay isjeegare jiray ama la ogaan jiray oo calshan dib loo dhigay oo June 6-deeda lagu bedelay marka hore waxay ahayd May 5 sidan wada ogsoonahay marka waxaa laga dhigay June 6 marka arrintaas ay toorto maxaqiiqa oo hadda maxaqiiqoodii ma ku tiri kuteena ma weli shaki ayaa ku jira waxa la ogyahay maaha miya insha allah haddii aan su-aasha aan caawa ka jawaabi doonaa iyo wixii kale oo ku dari doono oo ku dari karno haddii ilaahay horta su-aashaas waxa waaye sida badan 90% waxay og tahay in dib loo dhigay oo June 6 loo bedelay waxaan 10 kale u daayay warbixinta meesha lasoo dhigay twitter waaye websaitekii haddii aad fiiriso wuxuu leeyahay May 5 isjeegare ayuu ku leeyahay laakiin haddana websaitekii saxda ahaa ee dowladda Mareykanka qaybteeda waxaan qaabilsan macnaha maxaa lahay laheyd haddana websaitka ama macnaha maxaa lahay twitterka waa la hagarey karaa oo macnaha maxaa lahay dad ayaa dhici karo soo maa marka twitter inta aan ku tiirsanaanay waxaa fiican in newska lagu tiirsanaado ama websaitka lagu tiirsanaado anu hadda mali marka sida ay u egtahay horta oo macnaha maxaa lahay markaad aragto dadka dhan ay ka wada hadlayaan waayo dowladda ruuxeedu reaction ayay ka bixileed haddii warku wax war beenayahay tusaale oo kale anugu waxaan siiyey hadda gaab ayaan siiyey xalay ayay ahayd markii aan videoga soo dhigayoon lahaa calashaan muhuba anigu war suganna maaha twitter ayaa lasoo dhigay social media waxaa lasoo dhigana waa iska kuturugtaan ayay u badan yihiin marka lama aamini karo marka xalay ayay ahayd marka waxaan siiyey waqti
oo dawladdu haddii waxaanay twitterkoodii laga dhacay oo kale ay kusoo sheegaan oo dhahaan calashan twitterkaasi to dhacan yahay waa la hagareeyey ama macnaha maxaa lahaayey ay warbixin dheeraada kusoo dhigaan marka warbixin dheeraadana sooma dhigin twitterkiina waana laga dhacay ama waxaasaa ku dhacay maysan dhihin ama qaladaa jira maysan dhihin marka micnuhu waxa waaye asukuutu calaamatu rida oo ah calashaan inay iyagu calashaan ka dambeeyeen waxaanu ayagu news ahaan ay usoo daayeen oo twitterkooda sidaa ay usoo dhigeen lagana yaabo maadaama cudurkan coronavirus uu meel walba heesto in shaqaalihii websiteka update garee lahaa oo June 6 u bedeli lahaa inay calashaan fasax ku maqan yihiin ama xanuunsan yihiin ama maroba macnaha maxaa lahay layoff laga dhigay oo la fayray waxaa badanaa iska dhici karo marka hadda waxaan aaminaynaa 90% in dib loo dhigay oo June 6 loo dhigay waana sharaxay sababta aan sida u aaminayno laakiin hadda official waxa oo macnaha maxaa lahay aan dhihi karno waa xaqiiq maa oo 90% kale ayaan calashaan waxaan ka dhigay waxoogoo inay wax ku jiraan sababta aan sidaa u leeyahay waxa waaye dad badan ayaa information ahaan iigu xiran haddii aan maanta waxyaabahaas yaryar ama macnaha maxaa lahay newskaas lasoo daayay iyo calashaan aan iska sheego berri calashaan wax ka weyn oo khaldan ayaan sheegi karaa soo marka waxaan rabaa dadku warbixinadeyda way ku kalsoon yihiin asxaabta way ugu xiran yihiin marka anigana wax la isku halleyn karo oo xaqiiqa oo la hubo waxaan ahayn inaanan la wadaagin ayaan rabaa marka warbixinada aan la wadaagayo anigu warbixina aan soo hubiyo waayo haddaana hubinna waan idiin sheegayaa warbixinta lama hub ayaan idin leeyahay okay marka asxaabi waxaa laisla dhex marayaa ama laisweydiinayaa sababta ay u hakiyeen ama macnaha maxaa lahay waqtigay u bedeleen maxay tahay kolley anigu marka aan fiiriyey waxaan isleeyahay waa laba sababood ayaa calashaan ugu waaweyn dadka youtuberska ah ama macnaha maxaa lahay barnaamijkan ku fogan oo macnaha maxaa lahay wax badan kusoo dhex jirana labadaas sababood waxaan ahayn inay hayi karaan ila maaha sababta koowaad waxa waaye siaad ogsoon tihiin waxaa socday interviews ayaa socday macnaha maxaa lahay howl ayaa socotay oo 2020 ah oo lotarigii 2020-ga ah calashaan hadda waxaan gelinaa waa 2021 soo maaha waayo dadka ugu horeeya waxay baxayaan 2021 howsha oo dhan 2021 ayay macnaha maxaa lahay soconaysaa dadku wadanka maraykanka waxay imaan doonaan insha allah hadii laadima ku guuleystaahi oo interview wax dhan waraa 2021 ayay imaan doonaan marka 2021 ayaa la yidhaha kanaan hadda natiijadiisi sugoyno 2020 na waxaa la yidhahdaa key 2019-kii la apply gareystay oo hadda processku socdo oo ofiisiyaashii la bixinayo oo interviewiski xilligiisii la joogo marka sababtay u joojiyeen waxaan isleeyahay anigu sababta ugu weyn waxa waaye kaas ayaa waqtigiisi wax ka dhimeen aan dhehe waxaan leeyahay sababtaan saas u leeyahay waxay tahay interviewiisaa socday haddana coronavirus ayaa yimid safaaradiiyaa xirmay howshii o dhanaa istaagtay marka caawi dadkii shaqadii loo qabalay soo reschedule laguma sameynayo oo waqti kale looma qabanayo tusaaloo kale qofkii abril ballansanaya waxaa la yidhi tusaaloo kale may imow ama waxaa la yidhi oo kale june imow ama waqtigaas imow ayaa la yidhi marka wixii labadii lotarina la iskuma wadi karo oo 2020 marka la xiro oo macnaha maxaa lahay laga faraxasho ayaa calashaan ka kalena interview wiiskiisa la bila marka inay isgalaan ayaa la diidan yahay marka kanay waqti siinayaan kana xoogo ayay dib ay gadan hore u riixayaan sidoo kale waxa la yidhaahdo kuma jiro dad badanoo su-aalo weydiiyey uga jawaabeen ayaa jira ayaan malaynaya anigu hal qof ayaan arkay aan laba qof dhaho oo calashaan twitterka su-aal inta lagu weydiiyey qof loogu soo jawaabin marka waxay leeyihiin wax la yidhaahdo negative impact ku yeelanayso ama wax saameyn macnaha maxaa lahay si dhanka negativeka oo xun ma ku yeelanayso calashaan sidiisu barnaamijka u jiraa sidiisi ayaa calashaan resultiga loosoo daynayaa wax qaldani ma jiraan laakiin calashaan coronavirus arrimihiis ayaa calashaan dib loogu dhigay sida aan anagu malaynaayo interviewiski horena dadkii interview sugayna fursad ayay siinayaan kana waqti yar ayaa calashaan dib u riixaan haddii waqtiga la bedelana wax dhibaata ahu kuma jirto oo mar walba xitaa xilliga registrationka wayba bedelaan mar november oo keliya ka dhigaan mar october oo keliya ka dhigaan mar labada biloodba lixdan maalin ayay dadka siiyaan marka
بتبدل كاسي وح وين ما ولقوا ذي وح ببدل الجيران مركا كاسي يسا علشان كون نخون إن وح لما فلانا أم وح وين أما إن يسا كون نخون إن وحي على الحراء وكي ألنا مثل لكن أري ما هذا سكال قلي ومعنا محلات كسور لواذي عذر كان الدوية ذي قبصة ذي وح سأي بدل مركا صحابي سياسة الصعدة إن فيديو وسكي يعني كلي وأنت سمع له إن سيدا دي إس تو سويس تو كلي إن شاء الله ودي لاد موال لو ذاك دونا وان isla sameyn doona in qof ayaan fursad waxaan u sii doonaa inaan la sameeyno adinaga waa daawo doona personality test-kiisa wixii soo aanu qarinayna laakiin insha Allah wadii lahayno in waan sameyn doona waan idin arkayna videos kamaash sida loo furo ee case number-ka sida loo isticmaalo waxa soo waan sii doona sidoo kale waxaan sii doona hadii qofka uu kalumay tusaalo kale in waxa la yiraahdo and confirmation ki hadoo kalumayo kala tusaale and insha Allah wadi laad ma idan sidoo kale and waan sidoo kale sida loo helo qofka hadii uusan qalashan tusaale kale wixii warbixintiisii oo dhan ayuu lumiyaba markuu apply kareysto warbixinaya la siiyo ma waxa la siiyaa kala tusaale confirmation number la siiyaa last name first name and email waxa soo dhan ayuu qofka galiya hadii warbixin saad ilmaanta insha Allah wadi laad sida loo helo oo la soo cishto waan sidoona hadii laad mo sidoo kale marka video ayaan ka sameyn doonaa een marka door fiidiyo ayaa wadada ku soo jira insha Allah wadi lahayn mo stay tuned ashabay siyaasada loo soconaysan waxay u badan tahay in natiijadii loo raray June 6 insha Allah wadi lahayn madii wax kala soo baxana waan isla soo sii doonaa een adinkuna sidii xalay aad isoo update gareysan oo kale isoo update garee insha Allah wadi lahayn mo qof oo maanta dhan in social media ku jira ama macnaha maxaa lahay wax fiirinaya een miyo calshan qofku een hadii aad maanta dhan wa anytime wax isbedeli kara any minute any second any hour wax isbedeli marka haddii wax isbedeli aragta insha Allah hadii laaydmo whatsapp kiga waahay sataane en hadii laaydmo ila soo socodsiya khair badan ayaan rajaynayaa asxaabay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.